السلام الله عليكم ورحمته وبركاته كل وناكسن ميلو البوا جوكتان هلكني هو الدنيا تواني فوق وات كل السعوتان ورك عالم كا يسو مالي دا انتبا وحانا هلكني دين كسو قد بنا هاد باو حابها وقوة وينه اي مركاسي عالم كا كتاك سيجارة مدوين كان وحانو يغي نبرا مجيدا لحر الى حالة دا ودن كا ايثوبيا ما دام ودن كاسي علاضو أن لغرانينين غورتا ايسو ادلان دونان اي كسعودان حالة دا ودن كاسنا ميلا بادن اي عرقتيا بادن وددكا قاركا دي قبان ايليهين خطر ايو كجرا حالكا كوكالتان ايليهين ماي حالد واو كجرا اي عليس ودنكو لكن ووحسكا عاديا او ايثوبيا ديباتوينكا ودمادا قاركود غلين مرنما غالي دونتو ايغا او قضبكا لدوان عسكان ايا اما وحيابا بادن او دونيدن ايوسو جوغين مدداسي حيرين ايا او لحريرا حسردهن دقالادا اي وحيابها كالتو اي لاميدكا وعن هالكن يدين كسو قدبين دونا برامج كوبان او آنوغا هالي دونو حالة دا TBLF سيجار برامج كينن وحو كسو ابسان يهي دقالادا قيبتا TBLF الى اي حدا اي هادالادا اي TBLF غرباهين تلو داقيان نغو سوحيغان اي نوريسيكي قدن بيا فايانكا قوح دا TBLF غرباهين تلو داق وحاكلتو آن سو قادن دونا ورارك لحريرات دقالادا iyo TBLF kaalinta ilaa iyo hadda markaan sheegashadooda fiirin waxa kale oo aan halkan ku soo qaadan doonaa maxaad koog tahay ama kala socota caqabadaha gudaha deegaanada tigreega ka jira hadii ay noqoto qulyaha dagaalamaya ku haysta iyo hadii ay noqoto dadka shacabka deegaanada tigreega ku haysta ba halkan ayaan barnaamijkaasi uu si gooni ah TBLF kaliya uga hadli doono aan idin ku soo gudbin doonaa barnaamijka kan xiga ayaan hadduu rabi raali ka noqdo idin ku soo gudbin doonaa xaaladda waddanka Ethiopia iyo dhinaca kale to maadaama oo in badan ay dadku soo cilceliyeen arinta la xiriirta in aan dhinacyada ay doonayaan nin walba inuu sida uu isagu gaarka uu ku fikirayo ama uu jecel yahay ay noqoto aragtida ay warbaahintu gudbinayso waxaan idin sameyn doonaa hadda kadib in aan waxyaabaha sheegashooyinka TBLF aan gooni idin ka dhigno oon si gooni ayada uga hadalo oo aan idin soo gudbino iyadoo sheegashadii TBLF ay tahay iyo markaasi haday jirto warbaahin caalamka oo wax ka tiri inta badan warbixinadan hadda idin soo gudbin doono waxa wax ka qoray warbaahinta caalamka gaar ahaan wargeyska la yiraahdo The Guardian oo arinta TBLF iyo deegaanada tigreega aad uga hadlay iyo xaaladda dagaalada warbixin uu qoray ayaan in qayb kooban oo waxaabi ugu muhiimsanaa idin ka soo gudbin doona sidoo kale to dhinaca kale to inaan iyadana wixii dawladda iyo sheegashadeeda iyo wixii jiraan gooni idin ku soo gudbino hadii uu rabi raali ka noqdo sidaas la midana wadamada caalamka iyo xaabaha markaas Ethiopia ka dhahan aan halkan idin ku soo gudbino wixii dhinacyada wada qoseyana iyadana si wada jira ayaan halkan idin ku soo gudbin doonaa markale waad ku mahadsantihiin saaxiibey la socoshadiina iyo sidaad mar walba fariimahiina iyo aragtiyadiina kala duwanaad nagula wadaagtaan bayska dunida 24 iyo dhinaca barta aan ku leenahay YouTube-ka intaba ee dunida 24 waa idinka mahadcelinayna aadna waad u mahadsantihiin barnaamijkeena ayaan gudageli doonaa dagaalka ka socda waqooyiga waddanka Ethiopia waxa uu ku jiraa ama uu geli rabaa bishii 19aad muddadaasi marka la fiiriyo ilaa sanadkii aan ka soo gudubnay bishii 19aad iyo 19keedii waqtiyadii uu dagaalku bilowday ilaa maalinkan maanta ah culaysyo kala duwan ayaa dhinacyada ka dagaalamaya waqooyiga waddanka Ethiopia saaran mar walba dhinacyadani culaysyadaasi qaarkood waa iska indhiye dhagatiraan waxayna sheegaan inaysan jirin wax culaysyo oo saaran halka qaar kale tan ay sheegtaan in culaysyada saarani ay yihiin kuwo laga bixi doono inkastoo dhamaantood shacabkooda ku qancinayaan arrimahaasi haddana waxaa xaqiiqa caqabada halkaasi ka jireenay yihiin kuwa aad u waaweyn oo ilaa iyo hadda hubantilaan ka dhigayaba xaaladu sida ay noqon doonto waddanka Ethiopia waxaa isku haya laba dhinac waa TBLF oo dawladda ka falaagowday aragtii aqabta in Abiy Ahmed waddanka burburinayo iyo dawladda federaalka oo qabta in TBLF ay falaagowday kuwa xargagixisa oo aqoonsatay Ethiopia muddo badan ay dib ku hayeen oo aragta ilaa iyo haddana ay dhibaatadii ku sii hayaan oo tii yadaahid wadaan halkaas markay toogto joogto dhinacyadu caqabadaha haysta waa ay kala badan yihiin bilihii u horeeyay TBLF waxaad ogeydeen jab weyn in loo geystay
markii laga reebo saddexdi maalmood ee horreysay iyagu xariiqa ciidamada militariga waqooyiga ku yilay weerareen ee hubkii dawladda la wareegeen ee ciidamadii ay soo bandhigayeen gacanta ku dhigeen ee waxa weeyay qasnadii hubabka ee dawladda Ethiopia jabsadeen dawladduna Twaabi Axmed mar walba ku andacoonaya xariiqa ciidamada la weeraray iyo kooxdan iyada argixiso ciidanka militariga waddankay weerar ku soo qaaday waa kii dagaalka lagu qaaday dharbaaxa culus ayay dawladdu gaarsiisay iyadoo dhinacyo kala duwan kaashanaysa sida ay hay'adaha caalamka iyo waddamada caalamka qaarkoodba sheegayeen kadib waa kii ay dawladdu cadaadis aad u badan oo caalamka kaga yimid dartii iyo abaabul xumo ciidamadoodii ka dhex dhacday oo ciidamadoodii ay waxba joojin waayeen oo nimankii TPLF buuraha uga daba tegi waayeen oo intii yarayd ee markaa jirtay iyo buurihii iyo goobihi isku abaabulayeen ay ka daba tegi waayeen kadib waa kii dawladdu dib u baxday oo ay go'aansatay in cadaadiskaasina ka dego oo dib uga dhaco cadaadisku midda labaadna ay ahayd dib u abaabul inay samayso oo midda hadda socota ah ee tababarada ciidamada ilaa wejigii afraad up to now la marayo muddadaasi saddexda bilood ama dhowrka bilood ee tababarada ciidamadu ay socdeen oo mar walba ciidanka horso kooban qaatay xero laga soo saarayo dagaalkana horey laga gelinayo middaas iyada ah ee ma lagu faa'iiday mise laguma faa'iidin dhinaca TPLF way ku faa'iideen dhinac markii loo fiiriyo oo in ay shacabkoodii mideeyaan oo dib u abaabul sameeyaan oo dadkoodii midoobaan oo ciidamo ka dhex qordan karaan oo deegaanadoodii qabsadaan oo maamulkoodii iyo sistamkoodii deegaanadooda inta ay haystaan ka soo noqdo waxa ay ahayd mid ay fursad u heleen waxa kaleeto ay fursad u heleen in ay caalamkii si toos ah ula tacaamuli karaan sababtoo ah markii hore umayna suurtagalaynin maadaama ay buuro ku jireen hadda inkastoo weli uu adeegyadii ka go'an yihiin u suurtagelin lahaa waxyaabo badan haddana waa nimanka media soo fadhiisanaya TV-yada soo fadhiisanaya warbaahinta caalamka wareysiyada siinaya sidoo kaletana dagaalka waddanka Ethiopia ka wada oo deegaanada amxaarada dhulka badan qabsaday kii canfarta qabsaday sidoo kaletana doonaya in ay ururada ka jira Ethiopia ay la midoobaan oo xaaladda dagaalada ay dhankooda ka soo galaan iyaga oo Abi Axmed ka soo horjeeda waxyaabahaasi oo dhan marka aan fiirino TPLF fursadahaasi ayay ka heshay oo dib u abaabul bay ka heshay dhul badan ay qabsadeen iyo inay dhulkoodii dib ula wareegaan dhammaan bay ka heleen in ay dagaalkan ka dhigi karaan mid weyn oo ballaaran oo waddanka Ethiopia ay ku ballaariyaan bay ka heleen waxyaabo badan ayay ka faa'iideen oo weliba meelo badan la aaminsan yahay inay dawladdu quus ka taagan tahay dagaalka ay nimankan kula jirto halkaas marka ay hawli marayso TPLF dagaaladaasi caqabado badan ayaa ka haysta caqabadahaasi ayay ahaayeen waxyaabaha ugu muhiimsan ee rabinaan hal iyo labo dhowr aan waxyaabaha uu wargeyska The Guardian sheegay aan ka dul istaagno iyo sidoo kale taa wareysigii afayeenka kooxda TPLF Getajo Reda aan ku horeynay hadalka Getajo waxa uu sheegay in guulo waaweyn ay Ethiopia ka gaareen dagaalada ka socda labada dhinacba sida uu isagu hadalka u dhigay waxa uu sheegay in maamulka Abiy Axmed iyo cid kasta oo taageero u ahayn ay jabiyeen waxa uu sheegay ra'iisul wasaare Abiy Axmed xilligan inuusan ogyahay oo ogaaday dagaal inuusan TPLF isaga celin karin laakiin uu doonayo burburinta waddanka Ethiopia shacabka waddanka Ethiopia waxa uu ugu yeeray in ay gacmaha isqabsadaan oo ay iska dulqaadaan heeriyada Abiy Axmed sida uu isagu hadalka u dhigay wareysi dheer oo uu bixinay waxa uu sheegay in waddamada ku soo duulay deegaankooda oo Eritrea ay ka mid tahay in ay la xisaabtami doonaan sidoo kaletana waxa ay sheegeen in arrinta la xiriirta waddamada kaleeto ee la sheegayo Ethiopia siinaya taageerada dhammaan iyo wax ka soo jira ay og yihiin ayna waddamada caalamka iyo jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa la wadaageen culaysyadaasi goonida ee la saarayo deegaanadooda iyo dhibaatada lagu hayo sida uu Getajo Reda hadalka u dhigay waxay daba socotaa hadalkiisani kii isaga ka horreeyey ee uu madaxweynaha deegaanka Tigreeg u sheegay Debretsion Gabramakaile ahaa haddii la doonayo xaaladdu inay degto Eritrea ha isaga baxdo deegaanadanada waa hadalladiisii marka halkaas iyada la fiiriyo waxaa kaleeto oo TPLF markaan dhinacaad u soo noqono kow markii ay soo laabteen oo dagaalka dib looga soo baxay waxa ay go'aansadeen qorshe ah ama aan wada dhimanno ama aan sharaf ku noolaano waana midda ay TPLF ilaa iyo hadda guulaha ay gaartay iyo midnimada shacabkeeda ay ku gaartay wey waxay wadaa kooxda TPLF maalmahan dambe abaabul aad u xoog badan oo ciidamo horle lagu qorayo waana mid ay go'aansadeen TPLF ama Tigray sida uu wargeyska The Guardian sheegay inay dhintaan ama ay wada noolaadaan
أما با أي وضد إنتان أما أي شرف كون نولادان قرش هادو وأما وضد إمنو أما أن شرف كون نولانو وحيليهن حدي حد السيدة نلقا أتكادو أون أقا عن قلابي أحمد نول النوم جيرتو وامي دي وامي سيهن سيستم دولده دي حتى كوي جوغي قريها أي وحيليهن أنغو تاغي ركو أنغا يا نورون سوبتو نف نوما هيان عد نف نو هاي سنما جيرتو أم حارو ayana dhawaan qalqalan doonta oo na gowrici doonta intii ay taasi dhici lahaydina waxaan ka doorbidaynaa in aan wada dhimano waa dagaalka ay hadda ku jiraan iyo qorshiisa hooyooyinka ayaa dagaalkii soo galay waayeladii aabayaasha ayaa soo galay dhalinyaradii rag iyo dumar oo loo kala hariray ayaa soo galay iskuulad ma jiro waxba ma jiro dhamaan waxay go'aansadeen in TPLF wixii qori qaadi karay iyo wixii biyo qaadi karay iyo wixii adey kale u qaadi karay furimaha ayay joogan cidna ugu ma dambaysay deegaanadoodii laakiin caqabadaha haysta ee The Guardian uu sheegay TPLF waxa ugu weyn in aysan haysanin meel ay u laabtaan marka la fiiriyo adeegyadii kala duwanaa oo halkaas ka go'an dawo ma heli karaan dhaawacoodii oo isbitaaladoodii iyo guud ahaan xaaladii oo dhan jab ayaa haysta sida idinka muuqata sawirada ee muqaalka saaran waxay muujinayaan iyagoo intii hoolal iyo geedad waaban iyo banana la isugu keenay halkaas iyada lagu dabiibay dhaawacyadoodii ma haystaan dhakhaatiir ma haystaan dawooyin ma haystaan sheebar caalami ah oo casri ah oo kan marka TPLF fursada ay ciidamada dawladda iyo kuwan huwantu helayaan ayaa wadankii in wixii ka jiray culayska guud ee wadanka ka jira marka laga soo tago laakiin fursad ay dawladdu haysataa dhaawacyadeeda halista meel kasta u dirsan karta wadamada deriska u dirsan karta wadamada caalamka kale u dirsan karta dawooyin ay helayaan waxaan shalay to barnaamij aan idin soo gudbinay idin ku sheegaynaa ciidamo ku soo dhaawacmay oo Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed uu booqday isbitaalada ku sugan oo Police Federaalka ka tirsana TPLF waxyaabahaas ima haystaan cunadii waa gabaabsi cabitaan iyo biyo waa gabaabsi korontadii way ka go'an tahay ilaa iyo hadda waxyaabahaas oo dhan marka la fiiriyo wuxuu sida wargeyskan oo muqaal sir ah iyo wareysiyo uu dad kooban la yeeshay baahiye waxa uu sheegay in xaaladda TPLF ka jirta ay tahay mid bini'aadamtinimada ka baxsan si gaar ah waxa uu sheegay in nolol aad u adag TPLF ku dagaalamayso waxa uu sheegay in culayskii u dambeeyay uu kooxda TPLF saaran yahay taasi waa mid dhinac muujinaysa adeega ay TPLF qabto iyo muhiimadda ay leedahay midnimada iyo muwaafaqadu oo cid walba ay uga tusaale qaadan karto nimankaasi adeega ay muujiyeen mid kale tana waa mid guulo ah dawladda federaalka Ethiopia oo iyadu dagaal kula jirta kooxdan oo waayadanba ku andacunaysa nimankan gobolkoodii uu dhacay aynu ku sii wadno iyo hawlo la mid ah saa ay tahay waa nimankan adag ee ilaa iyo hadda la dhaqaajin la yahay shalayto maanta ilaa iyo maalmihii koreeyba dagaalo culus ayaa socday dagaaladaasi wax guul ah oo micno badan dawladdu kama aysan gaarin TPLF inkastoo dhinacyadu ay ugu leeyihiin ba guul baan gaarnay haddana dawladdu ay leedahay guul nagama aysan gaarin laakiin waxa xaqiiqo ah oo meesha taala in aan TPLF wax guul laga gaar hadaan guul laga gaarin micnaheedu waxay tahay in ayna iyagu ay guuleysteen sababtoo ah ninku wuxuu u dagaalamaya in laga guuleysto amaba uu guul gaaro marka hadaan mar laga guuleysanin waa guul uu gaaray uun dhinacyaduna arrimaha la xiriira dagaaladan ee hawshaasi aad bay mudooyinkan ee u soo taagantahay marka kooxda TPLF dadka baahi badan ayaa halkaasi ka jirta oo dadka shacabka ciidamadoodii raashinkii iyo saadkii iyo biyo iyo baadba aad bay ugu yar yihiin waxayse ku talagashan yihiin inay buurahaasi iyo qowyadaasi ama ku wada baabaan amaba ay ugu dambeyn nolol helaan waxay aad ugu dadaalayaan oo ay kala dirayaan waraaqo ay wadamada caalamka u dirayaan ay ku cadaadinayaan in Abi Ahmed la ogolaysiyo inuu wada hadal aqbalo si loo soo afjaro dagaalka dhinacyadan ka dhexeeya oo ay leeyihiin wada hadal ha lagu qasbo Abi Ahmed inuu xabada joojiyo mudooyinkan markii horeeto iyaga dagaalka ku orday laakiin hadda arintaas iyada kaalintooda ayay ka qaadanayaan oo waa ay rabaan wada hadal sida xisbiga TPLF bayjka ay ku leeyihiin Facebook ay ku baahiyeen war saxaafadeedyo kala duwan oo wadamada caalamka u diraan bay maalin walba halkaasi ku soo baahiyaan oo ay sheegaan
inay dadaal la xoogan arimahaas ugu jiraan dhinaca dawladda markii laga reebayna fursad u tahay iyagana dadaaladaasi ayay wadaan taasina waxay muujinaysaa in dagaalka ka socda wqooyiga waddanka Ethiopia lagu kala adkaan leeyahay oo dawladdii nimanka ee jabka iyo rafaadka noocaas laga soo sheegayo haddana way ka adkaan weyday dawladda Abiy Ahmed ilaa iyo haddana xaaladdu waxaad moodaa in ay tahay mid weli cakiran oo hubanti la'aan ka dhigaysa xaaladda guud iyo gabagabada dagaaladaasi iyo waqtiga ay soo gabagaboobayaan intaba marka la fiiriyo sida ay xaalku yahay guud ahaan iyo weliba gaar ahaan xaaladda deegaanada Tigray. Deegaanada Tigraygu waxa ay ahaayeen kuwo ay horey ugu talagaleen inay cid kasta kula dagaalami karaan oo waa niman isdiyaariyey maadaama ay muddo badan fursad u haysteen inay isdiyaariyaan balse hadda sanad ku dhawaad ayay adkaysanayeen adkaysigii waa uu ka soo dhamaaday sida warbaahinta caalamku ay sheegayso waxayna leeyihiin caqabado iyo culays aad u badan ayaa kooxdii TPLF xilligan saaran taasi oo xaaladda noloshooda dadka iyo ciidamadooda iyo guud ahaan nidaamka halkaasi ka jiraba khatartiisa sii gelinaya waana Taabi Axmed ay ku eedeynayaan in dadkooda ay baaba'ayaan isaguna uu mas-uul ka yahay tan iyo kulanti dambe abahda dunidu idin la sidaas iyo nabadgelyo.